maamul walba halkan soo maray wuxuu orod jiray sidii markaasii meel cad loo saari lahaa maqaamka caasimada Muqdisho isla maamulkana hadda sida sameeya mar walbana caqabada hortaagan maxay tahay in la cadeeyo maqaamka caasimada Muqdisho yaase iyo tahay cidda aan ogoleyn ama ka daba shaqeynaysa maamulkan in xurriyad loo siiyo sida uu cadeyn lahaa maqaamka caasimada Muqdisho runtii dalkan wuxuu leeyahay dastuur inkastoo dastuurkiisu uu yahay mid ku meel gaar ah haddana dastuurkiisu waxaa ku qeexan in caasimadan magaalada Muqdisho ay yeelato maqaam waxa laga shaqeynayo waxay tahay sidii loo cadeyn lahaa maqaamka uu yeelan lahaa caasimadan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir hadda waxaa socda wada shaqeyn buuxda oo dhexmaraysa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga dastuurka u qaabilsan wasaaradda dastuurka iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya runtii shirar fara badan iyo kulamo fara badan ayaa dhacay oo loogu hadlayo sida loo qeexi lahaa ama loo cadeyn lahaa maqaamka ay yeelan lahayd caasimada magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir intaba shirarkii u dambeeyayna hadda runtii guulo fara badan ayaa laga gaaray oo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dastuurka iyo guddiga ka shaqeynaya dastuurka intaba ay is horfadhiisteen guddigaasi oo labada aqalba ay ka kooban hadii ay noqoto golaha shacabka iyo aqalka sare intaba runtii markaasi waxa ay wax walbana ku haboon yihiin in la marsiiyo nidaamka sharciyan ee waafaqsan dastuurka u degsan dalka haddana waxa aynu ka shaqeynayna waxay tahay iyadoo nidaamka sharciga la marayo dastuurkana la marayo in la qeexo maqaamka uu yeelanayo caasimadan magaalada Muqdisho wada shaqeynteedana hadda ay socoto aana filaynana in dhowaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dastuurka iyo guddiga ka shaqeynaya dastuurkaba in ay wax cad ay isla wada gaaraan. Thank you.